koonkan aadmiga jooga qof kasta qurbadiisiyo kaskiisu hadlayaaho dadku waa kalamaan hadii aad kululaato hala boodin kashee kaalintaada ka qaado dadku waa kalamaan wixii kulan wanaagsan qaar baa kohanaye haka soomin dhageyste dadku waa kalamaan intaas waa kaftan waane markana ku soo dhawaada xubintii kalamaan alla ilaahay saaxiibyaasho wada dan yihiin nasiib badniya maxayshu kugu talaa lama israacaysu kuma arkaysid siyaasamu fama aha malaay dabo nama aha wariya walaanka dheelo reer hamar meegasina ka dhax jirne siyaasamu fawaaye maraq dufun lewaaye muruq quraadis waaye waradana muufu muufadiina laanu garan maaye cirkaa lagu xabkaysanaya walaalow doorsiisa ma laa ma dhacday warqowdhano ninka isku talbaatiina ma u jawaabtid warani warsiin haye warisan liyaabtano anin liyaab yasiin haye gobolka shabeelaha hoose gaar ahaan markatiidii kala hudur wal ana le tacjibo laha ka sheegi gobolka shabeelaha hoose sinka bilaa oo maylare gabir ganacsata ah oo maskiin ah oo ñaanyidii iyo inay bukureeyti isku gadaasa yaan digor kor surmiya maylare EDC ga baar hada wala bilaa ha gordaasana maal bilaa midna koofud me aragdeenaha iska dhajiidi dar rafti wala bari ku gudub bakool na maylare gabira iyo ku dareer ho jaaba gurijigu koyti ya ma ilaala jaabada beentiya untii leeriya gundiga lagu gobadi wariya basaasa ay talleri bi buhtani yaftariina may bilaan lay baayde basaasna ma derti baf yalla si iyana bilaaye moosaw meeli red bilaan biree oo ku koyti bilaan biree oo lunku yaabi red nimayow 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 dhaganka ya ka deertan ya ka deertan dhaganka war nimayow alif lan nagado ya adun noo dhaafa dhaganku san ya adijeeytan noo dhaafa waraadeer anagu warkaaga garan maaye Soomaaliland kuma baahna balle abana magaalada degmada looran jiray waxaa laga baxay dad new police ka iska soo galay saligeedii bilay isku dadkii kala baxaya demeel marka xukuumadii maxay damacday maxay dalku Ethiopia waa tan dadka iska guranaya meesha Ethiopia ay noqoto wariya dagaanka inoo qalaf qalafas kale tan dooga ma gorane laakiin soo han furun adagna ilaahayna moodi wariya ninka la baxay oo qalbiga xal yiraahdo baarlamaanka way qeyliyado wax yiraahay sabti baan noo balana oo buri biya loo qalbiga doona baarlamaanka oo boorsada baafyanka furunayna qeyra la filade ani wallahi hadii hal booban nimanka baarlamaanka oo qeyliyayo oo fursad la isi lahay hal su'aal bas aan weydii lahay waxaan dhaalay ma kaseysan idinka ergidi idinka niisa dooratii ma khalag dilay khambal laflag si aan dilay idin ba qeyriyeysin wiiliga ma maqlane danta hadda aad leedihiin maxay tahan dilayaan danay leeyihiin ileen adeer ilmahan caanahooda ayay bislaysanayaan ha wareerin adeer oo dadka dibar baro dhigtay caanaha carruurta u siisana miyaa baarlamaanka qaranka moodowriya wariyaha afkaaga subsowriya yaa laftigaaga mawshilka keenin war maanta dhan waa maqlay inaad yaxmanayseen waan iska aamusnaa laakiin waxaan ka fikiray 12 milyan oo loo daaqay barakacyaasha meesha ay mareen marka ma loo geeyay mise waa loo haya war oday macluul oo reer xamarku waxay kuma maahan lagu xanto lagu xasuusta ka horeeya war ninkan jikadana waa ku arkay weelin isma bedelne siday wax u jiraan macluul ma xasqabsa marbulaati roos oo qorb khiyasa cunooyey wareedaaya war meesine nimanka maragin la oran jiray waxay dhayn saddex sargaal ma xarka uga soo dhaca waxayna sheegay inay gobolka baay ugu taqluuseen rakatirsan xarakada magacyadoodu wuxuu dhahay wiilma haya waa soo raadinaya wariya dadada dhamaaya waan magacyaajo magorda umadeeda la tahay kanka isbitaalka madiniin oo la handhoobo haytay waraab ha fadeen horey amidooda afriga gudiyo magacaabe gudiyasna waxay Soomaali ka saarayaan ciidamada amisom ee muddo dheer Soomaali joogay waraa waxay wajiga weyn leh gabadhi aan ku arkay maray ma sabay ka hari war waxaan ku dhig madaxweynaha dalka Turkiga shalay wuxuu joogay Rohingya iyo Myanmar halka muslimiinta lagu xasuuqayo dunida islaamka madaxweynayaashoodi kala meeye wariya saudiga qadara mas'uulka ya muslimiinta dhug lixiya walba ma ku ogow dukum daakum lixiya hay waradaar Soomaaliya ba shabaab ba mashquul ku tahay ada qowdan ar Soomaali maxaa ka qosay Soomaali Soomaali ma mashquul leedahay adeero baroorta Soomaali lana Soomaali ku sheeg soo dhulki Soomaaliyeed maaha warnimo waxaan idii weydiyay shirki gaalkacyo Puntland iyo Galmaran ugu socday maanta la soo xiraa la yiri oo markii soo horyaa furay warniyo adiga weyn mar marganaya ma wax islaameed buu cunay ambaro auto ka u dhaw yaa kan ibaadan ka u dhaw yaa kan ibaadan hani ibaadan halko Ethiopia isku gudbiyaa naga u dhaw yaa ambaro auto waayaa hana gudbin ma gudbin kartay waar ma gudbin kartay waar ma gudbin kartay waar ma habashiba nimooday waar ma laga gudbinaysa